عارية مرقاتيكا نول احمد ار بيج احمد ار ميديا ان واويني كسادو تقاني كاريا غير سهربتيني مش هربتيني لأدا نيو انو عيار ما سوق على بحال كان وحان اسوق على ور حساسي او حساسي ان اسوق على بحال كاس وحان كو عدسانيا انتي نديق على او دمير كلا او دم قنيسة انا شير غري ستين وانا شير غري انتي ان ايقاها كران ان وحان ربا مانتا انا رونتا تابتو حقيق لنا تابتو ninka raggaana wuxuu u nool yahay dunida maalmo uu jooga maalmahaas uu joogana hadduu runta la gabado waa doqon nin raggana maahan xaniyihiisana ma leh isagu waa lala haystaa inaan runta sheegaan rabaa maantay dhallinyarada ku dhibanaysa magaalada muqdisho ku hormaraya oo beesha cayr u dhalatay qaabka loo dilayo iyo qaabkii u dhimanayaana runta in kaga sheegaya maantay dhallinyarada beesha cayr u dhalatay oo magaalada muqdisho ku dhimanaysa waxay u dhimanaysaa waa ognahay waxaa ku dagaalamay magaalada gurceel dowladda soomaaliya iyo beesha cayr aa ku dagaalamay gurceel waxaana ku dhintay ciidamo badan oo soomaaliyeed oo militariga ah oo booliiska ah oo dhan walba haramacad ah aa ku dhintay ninka xabadda ka ridaya ahlu sunna walaalkiis wuxuu joogaa xamar waana la yaqaanaa ninka ahlu sunna u dagaalamayay walaalkiis wuxuu joogaa muqdisho la dhashay jaamacaduna dhiganaya walaalkii ninkii ku dhintay haramacad ahaa gurceel iyo ninkii ku dhintay militariga ahaa gurceel waxaa looga aarayaa wiilka jaamacadda ku dhiganaya ii sheeg magaalada muqdisho runtaa idiin sheegaya maanta waxaa u maqlinaya aniga ii sheer garaya bahalkaas haygaha karnina maantay waa caraysanahay ilaa xalama seexan dhiiggaygaa kacsan hogaan male ciddaan cayr la yidhi habargidir markii laga soo taga cayraa ugu liita hogaan male dhaqan male waa baaba nin u damqanayana kuma jiro nin walbana dantiisuu raadinaya hogaanka iyo dhaqanka ay leedahay hogaanka ay leedahayna waa caliyacra caliyara cali oo dhagarta fahmi karin sirta fahmi karin qayaanada fahmi karin waxa meesha ka socda aan fahmi karin oo dadkiisii lagu dulaynayo oo ninba ninku ka daranya la dilayo weeye caliyara cali wey ninka oo hogaanka waa indhaha u ah runta markaan ka hadla iyo wax lamida xaqiiqda markaan ka hadla wallaahi caliyare wallaahi caliyare kama soo horjeedo mana necbi waa walaalkay in adeerkay wey dad u ixiga aniga aabbihiisna saaxiib lilaahi yaan ahayn markaa soomaaliya jooga muqdisho joogay cabdi fiita waraar aniga aabbihiis saaxiib lilaahi yaan ahayn dadkuna igu jeclaa fiita waraar waana la weydiin karaa axmed waaweyne waa la weydiin karaa iyo fiita waraar say isku ahaayeen caliyarana aqoonan usii leeya waa nin walaalkay wallaahi kama soo horjeedo billaahi kama soo horjeedo laakiin caliyara dadkiisii aqoonta lahaa oo indhaha lahaa oo garaadka lahaa lagu hor leynaya lagu hor dhammaynaya laga aarsanaya oo kii jaamacad ka baxa madaxa laga goynaya waryaa caliyare uma ihid hogaan cayr keliya hogaan uma ihid habargidir oo dhanaa utaha hawiy oo dhan utaha hogaan gobolka banaadir oo dhan aad maaragta madax ka tah maanta nin aqoon la markii indhaha laga soo baxshoo la dila cabdicais africa lagugu hordila jenaraal galaala lagugu hordila cabdixakiin dhagajuna lagugu hordila ilman ilmaasa lagugu hordila waxaa lagugu hordilay 200 oo aana saas usoo tirin karin oo injineer yariso lagugu hor qarxiyey oo lagaa dhaadhiciyey waa la qarxiyey oo loogu xira miinooyin gobolka banaadir oo ugu ammaanka badan miino loogu xira nin kasta waawiyaana waa ka dhaadhacda cali yare gobolka siyaasadda gobolka banaadir hata adigu injineer yiri sowmaada joogin oo kugu eedayn maayo maantay oo rag kalaa ka ahaa laakiin ragga lagugu horjiidayo dadkaagiiaa u batay dadka aa ka dhalataa u batay aqoonyahankaagiia u batay adiga dadki kuu xigay dadaa u batay cali yare mana fahmi kartid qayaanada socota u malayna maayo inaad ka warqabtid inaad eerkaa ha dhintay ha la dilo ma ogolaan maana baad ogolaan lahayn laakiin waa lagugu hordheelayaa waa lagu korshaxayaa cali yar ii sheer garay baalka maanta taariikhda cayr aan rabaa maanta inaan wax ka sheego cayr mana sanaawi ayaa intuu b b c kasoo hadlo oo idaacadaha adduunka o dhan la hadlo wuxuu yidhi xamar waa xorayna waxaan ka xorayn weyne jufa la yidhaahdo cayr aan nala dagaalayso naga soo horjeeda iyo in yaroo la socoto walaalkoodahoo maxamed hiraab la yidhaahdo maxamed hiraab waa dudubli wallaahi hadda bibsi ka dhacda wallaahi meel kastuu ka sheega mana salaawi meel kastaa laga warsada taariikhda cayr general caydiid ayaa soo maxamed siyaad barre la dagaalamaya baabuurtii aan ta buuxsanto cayr buuxiyey aa kuwii kale gogol u dhigteen oo dhaheen caydiidow maxaad nooga tegaysaa qoodhaaya xeradaaya ilkaa aakhirka su yidhi baabuurta fiiriya waxa buuxa waa cayr cayr iyo ciiddaa isleeg maalintay baxda wey cayr iyo ciiddaa isleeg xaqiinana allaa gudi karu yihi general caydiid taariikhda cayr nimankaa la yidhaha cayr waa nimanka guul walba oo habargidirkeena oo madax ninku madax markuu noqonayo oo wax walba noqonaya cayra loo hormariya oo dagaalka xabadda loo hormariya asaguna waxaba ma noqdo waa askari mar kasta askarinimadiina markii la gudbo oo nin walba madaxnimada ku gaaro nin walba jaranjarta ku fuulay in la laaya cayr in dheergaradkoodii iyo aqoonyahankoodii loo dhaca meel kasta lagu dhaco wax la qaadan kara maahan wax loo dulqaadan karana maahan xaqiiqda maanta ma faanaya aniga
وقبيلة هلايا نور قبيل كانوا حي صوبر الرياب تيجي صوبر أنا ودارو أبتياشي ما قرناي أبتياشي ودارو قبيلة ده أي كان كبر تهوي وكل مية قنان قبيلة ده صابتو أنن دارو تكرر شو فهم كرا أبتياش قبيلة ده فهم كرا أبتياش يا قبيلة ده كصوبر تمام تو قبيلة هلايا أنو حناق أنا جك كنا يا عرا جك كنت إيش شر قري بالك أبتياشي دارو دارو ما كنا كسو شيء ده نقيانا ده يقنا وقبيلة هلايا عيران كفانا يا مانتو أقولي بالشيخ يا هونتا من السنوي يا نكي رحمر وكبي هو إن عير عير أنا لدق علي أو مرايك أنا أويرة عير أنا إسوته أو كل كل مكيني أو دتك أنا ودي أجاين أو كل قد أويرة مرايك كل كل مكين الدرمان عبد القاسم نكان لي رياض أحمد عبد السلام رجع هل كاس مرايك أنا كل كل مكين جنرال دي جنرال جلال ورهاد النيو هدي عير إلا الله يلا ربع قويهم كودي ده اللي قلت هذا ربع دتك عير لجيرة يا كل قد oo ceel dheer intu ku dhimatay saraakiishu ku dhimatay aan ka warqabnay intay ahaayeen oo saraakiishii ku inta xamar lagu leenay aan ka warqabnay intay yihiin tiradooda war ilmaada riyaa ceer intaas kuma dhiman karo etiopiyaan oo taangiya wate ay shafka u wada dhigan oo boqolaal ka dhibanaysa waxaas ceer reer magaalada ugu noqday nimana ma aragtay biyihii qaboobaa bartay iyo cambihii iyo wixii iyo qudaartii inta dhex galay guryo dhistana way noqdeen xabadiina way dhigeen in lasoo kiciyana ma fiicna dowladnimada in lagu laayo shaatiga dowladda inta loo gashado شاتي شبابنا لو لاي مفيعنا اد بان ugu xumaa waxa ku dhacay dadkayga hoggaan xumada ku dhacday dhaqan milihin hoggaan fiican milihin dhaqan midaysan milihin dhaqan hoggaan milihin ever hoggaan kanagina wuxuu noqdo in farmaajin kale yiraahdo wuxuu keena wuxuu soo koobiyay naqshadii maxamed siyaad barre maxamed siyaad barre wuxuu u dhiiban jiray in wuxuu u dhiiban jiray xukunka nin aan u soo hawoon karin kursigiisa iyo nin aan ma aragtay kaba hadli karin kursigiisa uu keensan jiray tusaale ayuu soo qaadaya maanta علي يرى علي نكال يرى عمر فيلش وقبل كبرادر وكدكت وما هو ونكر مدح ويني علي يرى علي وكوحشي وقبل كبرادر كدكت مدح وما هو ونكر كرسي محا عبد الله فرماتشو أسلال علي تيلا وحو جي جبوت وما هو ونكر كرسي محا عبد الله فرماتشو علي جيد وحو كدكت هوي وحو كدكت ميل أو لسكاق عليو وما هو ونكر كرسي محا نكال محا عبد الله فرماتشو نك انتاسو وطا كل قوت نكال قور ما هو يسن كرا كرسي نكا لي مخا عبد الله فرماتي ما هو يسن كرا ال ما ادير ريال بالك ميل فقيقي الهي يك انا ما انت انت كو هادلاي حلان لا سيحن وا انتاس وما هو وان كرا كرسي مخا عبد الله فرماتي قرقر انت اوتو نكا لي يرا مخا عبد الله فرماتي وا انت ان ام هان كرين كرسي اسو كو فديو او ميل كو هوسيس رادينيا اوكي نقشه دي ادير كيس متامر محمد سياد برتاسو استعمال جيري نكا اوغو لي تهويي ايو خيلكا كينسن جيري aad baan ugu xumahay waa kan damqanaya dadkayga aqoonyahanka dhimanaya dadka la laynayo maaragtay marasta maaragtay dadka indhaha laga ridayo oo caruurta jaamacadaha ka soo baxday la dilayo in lagu kala aarsado walaalkay gurceel ku soo dishay walaalkayo ahlu sunna ku jiraana dilay in gurceel maanta xamar lagu kala aarsanayo dadko dhana u jeeday ummado dhana u jeeday wiilasha yararka gabadha iyo wiilka isla dhashay waxaa loo dilaaliyay walaalkood la dhashay ahlu sunna ka dagaalamaya yar xaqiiqdan soo raadiyay aniga walaalkood la dhashay ahlu sunna ka dagaalamayo oo haramacad nimankii ahaa iyo military nimankii ahaa la dagaalamayay okay ninka dilay military ahaa nimankii dilay soomaahan xaqiiq weeye war waa la soo dabagalay gurigooda laga soo dabagalay dadkan waxay u dhinteelaan la yiri walaalkay ila dhashay ayaa ku dhintay gureceel oo ahlu sunna u dagaalamayay kulligoodna saasi u wada dhimanaya أبدأ أفريقيا الجو أقدر ماذا كهذا ماذا بارن ماذا هذا أو إيش شر قري تلقى كتير ماشان نيو بيج كان وح كتير رجي قري يباشا كتير أو رجي حرفان تايا كود كتير بيج كان مركي أركتين وح عصو كلام مهم ده على جهل إن ما درى شرط ما تقنن مية والد برا يحط شرط إذا لا شر قري موبايل كقف كوجود أو إيش شر قري إن أدره إن ما أدير ريالو وهذا إن ما أدير ريالو إن وافان يا مانتي oo waxaan ku faanayaa beesha ayraan ku faanayaa oo qabiya waa qabiyalad hadlaya oo abtiyaashay ka barta qabiyalad waxa weeye ayr nimanka la yiraahdo indhaha laga ma ridi karo etiopiyaana ka ridi waayay oo waxa ka ridi waayay nimanka la yiraahdo ii sheeg waxa ka ridi waayay oo maqaawima ka ridi waydey oo qolool ba ka ridi waydey oo meel kasta ku soo jabeen oo culu diinta xataa shafka u dhigana diinta waa ku baabana xasan daar weysa u xiran in ayro waa u dhintay meel walba waa soo mutaxana ilmaada riyaalo been miya sheegaya maanta in adab in deergaradkanaga maanta in la laayo oo la baabacsado oo la gumaado oo maaragtay wiilashiirka jaamacadaha naga soo baxo doktorada iyo gabdhihii kulli nalaga dilo wallaahi uma dhutinayna laakiin waxaan aad ugu xumaa oo aan ka shalaayaya oo aan aad ugu xumaa hoggaan xumadarna haysatay ilmaada riyaalo ninka nolooga dhigay in madaxda dadkana looga dhigay
aad ugu xumaa ilmaada riyaal oo 24 saac ku soo qoraya Facebook dadkiisii ehelka ahaa oo madaxdiisii sharafta leh ku caayay oo sida tusaale ahaan oo ku caayay in Cabdishakuur ku caayay oo ninkale Xasan Sheekh ku caayay oo in Xasan Cali Qeyre ku caayay oo ninkale yara ku caayay Sheikh Shariif ku caayay waa Cali Yara Cali walaalkii. Maalin kasta anigu Facebookan waa kaa haystaa, lifekana waa kugu haysanaya. Haddaad istuusin, haddaad dhagarta lagu wada dadkaaga aada fahmin, ma ku deynaayo. Intaa xukunka taaganta wadan la soo maro oo dadko dhan soo maraan oo highway aad soo istaagto xukunkeedii qabata, wadadaasna dadko dhan inay soo maraan lagu talagala. Wadada anigu dadkii fahansanayaan ahaa marka waxa wadada la marayo noocay tahay. Waa ku fahansanaa wadada aad taagantaan kugu haystaa, personalkaaga, shaqsi ahaantaada, iyo jinsigaaga iyo ehelkaaga waa ka wada dhalana, midna ma haysto, waana naga wada dhexeeya, kaas mana qabsan kara maanta. Laakiin adiga shaqsi ahaantaada iyo siyaasad xumadaadan haysta, runtaan sheegaya, siyaasad xumadaada iyo shaqsi ahaantaada keliyaan haystaa Cali Yare. Waxaana ku haystaa maanta in lagugu agdilo oo idaacadaha soo istaagto oo warbixina dhiibaynaa oo sida loo dilay hebel waa soo qabanna waa raadaynaa waa fakadeen wiilashii kuwa dilay, war waa dadkaaga waxa la leynaa Cali Yaro, war waa ehelkaaga waxa lagu horgumaadayo, war miyaada nin raga ahayn oo damiir aad lahayn, war dowladda dhagartay wadda xataa ma fahmi weyde, intaas ma fahmi weyde. Saaxiibaad leedaa maalin kastaad u olooleysaa nimanka dhagarta wada oo Al-Shabaab la shaqeeya waa nisa, maalin kastaad u olooleysaa ma fahmi weyde nimanka saaxiibaa la tahay. Yaasin Fari aad u olooleynaysa, Yaasin Fari ma ka fahmi weyde inay la shaqeeyaan Al-Shabaab oo Al-Shabaab intay lacag siiyaan ay qofkii rabaan u dilaan, ma ka fahmi weyde Al-Shabaab, intaas ma ka fahmi weyde. Seed ula socotaa marka, seed ugu olooleynaysa, seed u fahmi weyde. Kursi aad raadinaysa tirsigu si yahay 547 siyaa ku helaysa, tanaa ku ceebooda siyaa ku helaysa, yaa ku siinaya ninka ku siinaya ma doqon doqon dhalaa Caliw, ma doqona maxaa inaa waxa rabtaa inaa ku fariisata xamar oo Facebook wax ku soo qorto xildhibaankii dhammaayo oo laga lahaa isha gobolka, aa rabtaa Facebook keliya inaa ugu soo qorto farmaajada difaacay, maa rabtaa makaa yeelino, mana u dulqaadanayno, mana qalinta kursigaas, mana u tartami kartid, wax meelna kama soo gashid Cali Yare. Haddii aada bedelin dhaqanka ee ku jirtid oo Facebook iyo dadkaaga, haddaada bedelin qaabka u isticmaalaysa Cali Yarow, wallaahi oo billaahi oo tallaa ifridhan life kusoo galaa wallaahi Cali Yarow. Saxaafaduna waxay ka mid tahay waa qayb dagaalka ka mid a Cali Yarow, adigayna wax kuu dhibaysaa, siyaasadaada dadku wada baranayaan, qof walbaana ka hor imaanaya. Runtaana kuu sheegaya aniga qofkii aflagaadeeyey iyo qofka wax iga sheega dhiirigelina ii tahay aniga, ilaahay qaabku iga dhigay iyo noocaan ahay waan is aqaanaa, nin is yaqaanaana hadalkaagana ima celin karo, waxbana igama dhibi kara aniga. Laakiin runtaan soo gudbinaya, xaqiiqdaan soo gudbinaya, cayr waa nimankii caydiid inta baabuurta ka buuxshay, intii dhulka taagnayd dhaheen caydiid inta gogol u dhigteen, maxaad nooga tagta caydiidow, uu yidhi waxa baabuurta saaran waa cayr keliya, cayr iyo ciidda isleeg, maalintay baxda wey. Habargidir ayakaa ugu badan, guul walba habargidirna ayakaa keena, guul walba oo hawiyan waxaan dhihi karaa ayakaa keena. Runta markaan sheego waa dad wada qoryo wada wata, markii guusha lagu helana waa laga tagaa askarinimaa looga tagaa, cidda lacsiisa iyo cid meesha marsiinaysa iyo cid gudbinaysa iyo cid aqoon jaranjarta siyaasadda geynaysana ma joogaan. Nin walbaba halkaas uu raadinaya waa Cali Yaro kale, halkaas wuxuu maray uu raadinaya. Ninkale inaa Cabdishakuurna anigu hadda maantay waxba kama sheegi karo, nin oo maaragtay hogaan qabtay weli maahan, oo ma dhihi kara maanta ciladaas uu leeyahay. Waa nin asagii dhiban oo gurigiisa lagu soo dhaco, askartiisa lalaayo, gacmaha laga jijibiyey. Anigu waxba uma dhibi kara inaa Cabdishakuur, asagaa yaaban oo gacan ku gabada oo maanta dowladdu ay ku xadgudubto gacmihiisii la jibiyey, anigu inaa Cabdishakuur kuma xadgudbi kara, mana dhihi karo. Cayr wuu ka jiifta, maalintuu wax helaan ogaan karaa kayid, maalintaas maalintuu wax helo hadduu uu noqdo danaystay asagana aan dadkiisa u nixin, waa arki doonaa farmaajo ninka la yiraahda usoo noqonaya. Farmaajo madaxweyne dadku u haystaana maahan, waa qaab kabiil, waa qaab waa qabiil, waa madaxweyne qabiil. Ilaahay madaxweynenimada ilaahay u sahlay oo qabiila wey, qabiil wey mashaa farmaajo, maahan madaxweyne, waa nin qabiilo ilaahay madaxweynenimada u sahla wey farmaajo. Tusaale yaraan siinaya ma soo marta dowlad farmaajo ku horreysay oo dad shacaba la gumaadayo oo shaatiga dowladdana lagu dilayo, shaatiga Al-Shabaab lagu dilayo oo la gumaadayo, saan oo kale ma soo marin. Waxaa la dili jiray xildhibaanada iyo askarta ayaa la dili jiray, la dili jiray oo la dhihi jiray askar hebel la mishima, taasna way iska wada cadeedo nin xildhibaana oo dowladda kasoo horjeedo loo dhaco ahaan jiray. Laakiin dad shacaba oo laga aarsanayo oo markay jaamacadaha kasoo baxaan la dilayo ma soo marin weli. Ma arag, waa naqshad ka socota filla Soomaaliya, waa naqshad indhaha loogu ridayo dad gooriya, wallaahi wa billaahi oo talaa ilaahay wajigan ku dhaartay inta dhibatay. Markaan soo xisaabiyey xalay aan soo xisaabiyey inta dhibatay, habar gidir oo dhan kasoo tag, cayr keliya markaan xisaabiyey, waxay noqotay
بقول إيه سنتين أو دولة دمشق كتبتي لما بقول بو إلى جاري جاري قال ده حرام وح لو تقعد كرمة وح لقى أمس كرنا معه إن بال كلية لا أقار صدو وحتى أنا أي مرة يسقون عيل أو رالك كوسور بنتو هرم معده أما ميليتري أنا حمرة شوك تا شام عتك دكان سبب وتشي لو قرفنا عيل يجيرو بريم جيدا أو وحبك ورك بينو شام عتك دكان أيو سكول سر دكان أي الله رأيت صدو أقول له ويدينا هبل هبل وح كتير أهل سنة عدي سنتين دكانته هل كاسي دكانته أقول له رأيت سنة يو ولي بالسير رأدين أيو أو أجنا أنا أن سوهلنا وردقت تاسع كسرعة حمل تاسع كسرعة تاسع اللي قلنا يعني يدتك أو اللي قب بينا يا وانا رون حقيقي وي وح أن ما أنت دم بيا معه ور أن صاحك تو سواء رشوي هوي إن وحنا كور قبي كرا نك يقانا قيانا ذي ملاقي يقانا تاس فهم كرا ما فهم كرا وح سياسة دنو قتلو علينا إنه كتعسي مالك است إن ولالك ديجي سو أكتاج نادو قيانا ذي الجدري إنه فهم وياي دقت إنه فهم وياي نقوم نقوم كرا ما دحنا كور رادين أيه نقوم ما عرفت كور نقوم ما تلكرو أو كورس رادين أيه أقول بسنة نقوم ما تلكرو السجاي كوي هرو كتير من نقوم ما تلكرو ضد دنت هذا وش قي سنة أكورس يقول قد كفر لي أو دنت هذا جار كاسكالة أنا ما هتصلى حبك مش شيء جاي ما أنت أنا وحكي شيء جار مرة ما هتصلى السجاي بلد دنت بده بجديد أيه كي وي بده مين بقى نما كان الدمي يصيح القدمي على يرى الوقت يكسر مالك استوى أفر لا تسع ودواء عبد الرحمن ودواء وش شرفت بدن انت عن حكم سواق بلي سواق اركو الصوماليه انك وش شرفت بدن او ما له فيسبوك وسو كسو قراي ودها دولكي لغا قاتاي تنت غود او لغا قاتاي اي شيغان ان ان لغا قاتاي ان قدر ايربورك او جيره 100 متر او خوغا لغو قاتاي ان لغا سو سوور قدر ارويس ودواء كوليا دودواء وانك ودواء دولنمده روحيده او عاغا دغاي او غلمدو سو ديساي او هيرشبيل سو ديساي او ددكو دنگو اوغاين ودواء هيستا ودواء عبد الرحمن ودواء وأنك وش رفت بدنا أركي أنت سياسي أو صومالي هذا أركي يا أولي يا وريا علي يا تصاري يا رامكوسينا بنك قال العق فعلي شهر لقي يا بنك قال ده العق وحال لقي يا أو إيش أو فيق أما العق وحال لقي يا أو العق صح أهين أنت لقي يا العق صح هذا صوب حسطان وريا أمريكا وحريد يسين شوار أنت كل ده فرماتو أنت مليون وكل ده شوار ما تقعنا لا نوش ما هن ميا كوربشن ما هن ميا ما تقعنا حاسة على غير اللي بعدين أنت الواقع بشو الجرد لا روش ماهر ميا كرفش ميا نقولك كلية ما وش هذا عليا لا روش ماهر ميا نكهل يراهدو إيش يعني ما تقعنا أنت الجرد حاسة على غير أنت مليون الجرد ما تقعنا أو البنك قال قصوا حذي ولا قصوا دعي ما تقعنا أنت ليستجد يا حسن شيخ يا عبد الرحمن عبد الشكور يا شيخ شريف أنت لو ولدك على ما تقعنا العجب ولا روش ولا بحي ما أركت الدولة إنك كهر يسوا عيال كهل إن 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 فيسبوك أو مشار سينا يقول لك إنك كهر ماركت أو فيسبوك العقل اللي جاب هناي نن شوقة إن يوروب يا مرايكن شوقة أديك كهر ماركت إن عليا كوربشن كساء التقانيد ما هنقول كلية كوربشن كوربشن كوا حوارها دولة نن أول استعمار نوعيهم دولة و كوربشن كبدناتين دولة و كوربشن كبدناتين أنا قلت تاسوا عدينية حقيقة أنا كل شيء جيا علي يري إن لو أديك استدت كا كده لتو كسو تشيدو أو مالك استل ويراه ده مد بمر فيسبوك كسوقر شرف كون نقر ما يس السياسة ده ما عن مالك استل وكسو العليا نك تد كون حجانا أنا صدح أفر قضية كلا ترسن عليا ده مركان أسكو أبترسن علي يري أما شن قضية مين لو سجس صار عنا وأركو قبنا يا ما أنت ندت كا جوي واحد نجسته والله هنا يا الله باب هنا يا الله جماعة يا علي يري سيدا يسكون والله إن أنا كاهري وبالله إن أنا كاهري هاوية تاجنتها وضل الصومرة تاجنتها وح كستها يقول عن علي يرو ما أنت أنت عدت كه جساس لورد جريني ولورد بعثيني إن أنا كأمس علي يري هاوية علي يري كمان عبوا رالك يا تلاك وكتوسينية إن أتاس فهنت إسكودي وكتوسينية وحنا كتوسينية دت كام على كسر بحوض دت أديك بدلي لها أو ما أنت مال ولا بنوتي لها أو أقانت لها مركي اللي قال لايو ما أديك أعرف كرسي جينا سكت شوك تقولي يا مسألة دلي نك الدليل يمحوه من فهمه وده نك أقول لين شو صاحب كا ياسين فري ما نجرتي نسوي كور قبها كل جد ولي جد وكل حشري قابك وش قيس ما كفهمه وده يعني الشباب لش قيسه أو قف كي رمانة العكس هيام أي الشباب أدش مية ده كور قبين تاس ما كفهمه وده حتى ياسين فري الشباب قف كي رمانة تا العكس هيام انت وعام الشباب أي دهان نودي الهبل هبل نودي العكس تاس النجا قاضو انت تاس إني ترتاح تا مفهمه وده على يرو ماذا فهم وين وكور تاو مرينية dad kaaga dhagarta lagu leenay laakiin meela ka hadli kirtay ma joogtid sababtoo ninka raga oo yaqaana dawladda yaqaana aad dhihi kara waxaan waa corruption waa xaraan xilkiisa baa ku waydu raba laakiin adigu waxa u baqaysa gudoomiye ku xigeenka gobolka banaadir iyo siyaasadda aad u baqaysa in laga qaado amaha abdullahi farmaajo ka qaado warniyo waa kugu soo celiya maalin kasta suuudi carabiya iyo qadar iyo meeshan leeyahay jabuuti kama ihid
gudoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir waxaa ka tahay wadanka adiga u dhalato adigu leedahay cali yaro haddii lagaa qaadana taytalka waa haysataa soomaaliya dhan ninay taqaanana maanta waa ta qaabkii rabta waa ku baratee xukuna waaye meshid laakiin inaad nin raga noqotid oo saadaqjoon sidiisi oo kale yeeshid oo markay wuxuu kuu cuntami waayaan oo aragtid in dadkaagii lagu baashaalayo dadkaagii la baabi'inay markaa aragtid inaad inta goonu istaagta tiraa waxaan waa xaraan waa kaa warqabnaadde saadaqjoon hadda dambi muu leeya waa tii la wada haysan jiray maalin kasta meel kasta lagu haysan jiray dembi male dadkiisii ku dhex jira cid taabanaysana male saadaqjoon wuuna aamusan yahay tabtaasoo kale aan kuu xushmaynaynaa nin siyaasi oo siyaasadda noosoo galaad noqonaysa laakiin dadkaaga in lagugu aqlaayo maalin kasta inaad mid facebook kusoo qortid maalin kasta inaad tiri cabdiraxmaan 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 odowaa wuxuu degan yahay airport agtiis aad baan ugu xumahay wax loo dulqaadan karana maahan anigu inaan xiiqa ma rabo dadka la dilayo waa dad dhiiganagaa ehelkanagaa namana qabata maanta in saas la yeelo aad iyo aad baan ugu xumahay anigu ninkan xil guntada ah waa maaragtay waxaan ogsoonahay inaan maalin dhimanayo naftuna hal maalin laiga dhacayso qaabkaan raba aan u dhintee maalintaas ka horna ma dhimanayo inta ka horeysa wallaahi billaahi talaahay afkayga waa ugu dagaalamaya doqonna u joojin maayo iyo wax hadal la iisoo qoray iyo maaseeji iisoo dhacay iyo waxaas u joojin maayo intaan noolahay intaan aqaano haddii hadalkaygu hooseeyo iyo hadduu sarreeyo intaba waa soo gudbinaya aniga ilaahumaa la yiraahdo doqon sidiisaad u hadashay ilaahumaa la yiraahdo nin aan caqli lahayn sidiisaa u hadashay ilaahumaa la yiraahdo dhexdhexaadaata ilaahumaa la yiraahdo nin caqli badanaata mabdaigu waa hal meel ilaahumaa la yiraahdo ilaahu maanta markhaatiiga ahaad anigu sidaan ahay ma iska bedelaayo cali yarow haddaa istoosisid walaalkayaata waana kuu sheego aabbaha saaxiibaana cabdifitwaraar saaxiibalilaahi aan ahay wuuna ijeclaa aniga waa weydiin kartaa aabbaha weliba waa wuu ijeclaa aniga axmed waa weyne ma jecleedde wallahi wuu ijeclaa wabilahi watallahi weydii adduunku igu jeclaa waa u hiliyo u hiliyo toban goor aan u hiliyo aabbaha weliba okay doqonna maahay anigu doqonnimana ima soo gasho aabbahayna doqon maba dhalinba cabdilla kaariya khayr ninkii yaqaanaa yaqaan maba dhalinba aabbahay doqon halina doqona lagama soo jiidin marka cali yarow waxaan kuu sheegaa inaad yarow macaanu dadkaaga u tir dadka indhaha laga riday waa dadkaagii anugu kala qaadi maayo habargidir iyo hawiyi oo dhan aada hoggaanka ugu fadhidaa 4.5 ay dowladdu ku dhisanta pointigiiana ku timid pointigaana xilka ku hesha ehelkaagaana ugu fadhidaa inaad ku xarigooto suud noo soo xirito maalin kastay noo soo xiritid baabuur bullet proof aa noo dhex gashidna kumaana dooran waxaa iskuu doorannay inaad sukaana dhigtid xabadka inaad sukaana dhigtid oo dadkaaga difaacitaan kuu doorannay inaad armacaane intaas fahan sida lagu dhagaraynayo lagu qayaamaynayo dadkaaga loo laynaya ninka askariga waa lasoo dira ama qabiilu ku arsanaya ama walaalkiisoo la dilay oo meel kale lagu dilo ku arsanaya ama walaalkiisoo meel magac dowladeed ku dhintay oo ku arsanaya naga qab hoggaanka haddaada dowladda nagala hadlin adigu anna kulama hadli karna shacabaana hadde dowladda adaa kursiganaga ku fadhiya haddaada la hadli karnina dad codkara oo hadli yaqaano oo runta sheegi kara oo kursiga inta ka kaca kursiga ima qalma yiraahdaan soo dirsanayna nooga horey kursiga qodhaa xerada magaca lagugu keenay ama waxa ay tiraahdaa maxaa cabdullahi farmaajo ay doorto wuxuu ii doortay inaana kursigiisa u hawoon kursigiisana aana ka hadlin kursigiisana aan difaaco wuxuu rabaana ha qaso ama saasna dheh inaad ermacaane waa ku fahmaynaa anaku iyo rag waxaanaa walaalaha wada dhashee nama qabato cali yare intaas ka badan kugu fogaan maayo intaasaan kaaga harayaa maantay laakiin dadka dhimanaya waa dadkaaga iyo dhiiggaaga iyo ehelkaagii idaacadna kuma qalanta maalin kasta inta soo istaagtid inaad ka hadashid kuma qalanto wejigaagana inaad soo dhigto ma kuu qalanto dhiiggaagii oo daadsan iyo walaalkaa oo dhintay iyo gabolaashaa oo dhimatay aad iyo aad aan ugu xumaa dadka dhimanaya waa walaalaheen waa dhiiggeenagii in lagu kala aarsado cayrna dhinac kastaaba loo dilaba dowladdii allaysay gurceelna waa lagu soo laayay 300 qofa looga soo dilay xamarna hadda waa lagu sii gumaadayaa meeshii la islaha way ku badbaadayaan aba lagu gumaadayaaba badin soo noqona igu jira waa ka xumaa inaan ka istaagay aada iyo aadaan ugu xumahay maanta xaraaradaydaa kacsan haddaan aad idii canaantay oo hadal canaana aan soo gudbiyo waad iga raalli ahaanaysiin waa dadka dhimanaya dhiigganagiiya oo dunta xididkanagiiya oo elbowlahanagiiya kamana aamusi karno qodhin iyo xeradin iyo ilkin iyo aakhirkiin waxaa weeye dad inta sheer garaysay waa jeclahay aadaad u mahadsantihiin dadka maaragtayna daawada maalin walba oo maaragtay commentiga iyo sheerka iyo like-ga ka bixinaya bahalkan aaday ugu mahabsan yihiin bejkan markhaatiga nool
يا احمد ار ميديا صرع سجن احمد ار ميديا يا مرقاتيكا نول والاسلالي هاي لبدوبا صرع احمد ار ميديا او قرا لبدن او الوسو قرا يا لايف كلاغا سو غلا سجن لبدوبا صرع احمد ار ميديا ها صرع بيتشكاس او ساس لايف او يوتيوب كوليبا احمد ار شانل يوتيوب كا سبسكرايب سارة او كلاكعية وحا او دد وحا اسكندكتين احمد ار شانل يا احمد ار ميديا يا مرقاتيكا نول صدح هو والاسلالي صرع او واحد سميسين ادين كاي ني هاد لينا افكينا كو هاد لينا عدكينا هاد الكين ان ميل دير غاري كرنا ميل دير دين غارسينينا نغلا شقاي او نو دوبتا او نغلا شقاي وحاوي علي يري كرسي و رادناي وهلكان كو سوقور و خو امليا عبد واق انو يالا نيمبا هلكان كو سوقور الا دار دور غورا ارنكاس كا هادلي كرسي علي يري رادناي غريعالا لغليه باه انا حسن باه ليرا اسكله او تردي كبدتي لوغمانا اديغو waa isaga fariista waa lagu xaragooda looma soo noqdo markii la doorto ka bacdi looma soo noqdo ku horna ma soo noqon jirin cali yarna wuxuu rabaa inta qaato inuu facebook wax ku soo qoro yiraa farmaajanka difaaciye ilmaha deer riyalo aad baan ugu xumahay waxyaalahan ugu dhacay waa maranay waana la baabashay dhinac walba loo laashay cayr hadaan xabad nagama harin meel kasta dawladdu si kastay noo laysa gurceel waa sida ogeedana lagu gumaaday xamarna haddii ardaydu wax noo baranayso jaamacadaha ka baxaysa la leenaya dadka ee dhaha laga ridaya wax laga aamusi kara maaha adi aadna waa idiin salaamaya waa idiin jecla.